بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ضبطي ملك سو دنيا دعاليده كجوكتان ومركله يا ايرو تي في وحن دلينا هاي جمعه ونكسن ان وحن ما انت كهل دونا ارين ساكه كدحداي حافظ ليادو بولا برواقه او كتالو دغمده ومنديرا نورث ايسترن بروفنس اما وقوي بري كينيا ان ماشاسي شعبا ايا غريو هوغي لو بربريي سيده واخو دحين وحن كوريسن دونا او حد منديرا كسغن een mudane abdirahmaan hasan maxamed oo kamida shacabka magaalada mandheera abdirahmaan wad maqlaysa sooma abdirahmaan waa ku maqla faysalo ma sha Allah qadka saada u jira waa yahay soo dhawow een saaka sidee wax u dhaceen inta aad nooga waramin adiga qofka tahay meesha aad degan tahay wax barashadaada bal anaga iyo dadka la wadaag soo dhawow ma sha Allah wadu wahay wal waa samtay ana waxaan ku sugnaa mandheera gaar ahaan mandheega kala meesha la dhaho buroqo buroqo mandheera town ku xisaabsan mandheera east waa mandheera county wqooyi bare way yahay ku socod maxamed ee waxaan ku ma dheerahay maan ee markaa waxaan ku soo jeedaa degmada mandheera ani dadka waxaan ahay kamid oo shacabka mandheera dhaqan oo haddana waxaan mid oo yaani oo sida loo qaana oo degmada hoose deganka buraq oo maxalla ah jira carabiya ee saaki buraq oo salaadnimada subaxdi waxa dhacday dadka oo buulada degan buulo buraq oo shacabka degan oo masaakiimo meesha guriyal ku qaban in salaad lagu soo kalahay loo qana kanjooda inay ku soo kaceen oo gureysho ay ka dumiyeen masaakiima marka ka bacdi dadkii madaxdi hataa wax u qabti malaha dadkii meeshii ku dhibsiin saasay jirtay walaal een way yahay marka la hadaan ku weydiyo adiga maadaama aan Mandheera joogtid een shacabka maga deegaankaas jooga boola barwaaqo waxa tiri ee waxa u yimid askar askarta yaa la socday qolada la socota askarta magacood oo qolada socotay waa injireere oo dhulka ay jiifafta dhulka oo deegaanka wayahay marka soco iyo kuwii laanta u qaabilsan dhulka oo u xilsaaran dhulka oo yacni bulodyaha waxa la qaybina u xilsaaran wasiirka weyn okay wayahay dadkan waxa iyaga guryahooga loo dudumiyay een horey ma loogu sheegay tangaaso ma la siiyay ama maxalliyada ogeysiis ma la yiri guryahan waa la duduminayaa maxaa iyaga kelidood maxaa guryahooda loo dudumiyay wax la sii malaha oo ogeysiis oo aan ogahay because aniga meesha bulburoqo aan deganahay xaafadan meesha ka tirsan tahay wax ogeysiis oo aan ogahay oo meeshaas la sii malaha ee salaadii la lagu soo kalahay guriyashooda la dumiyay oo wayahay guriyaha la dumiyay waa noocee ma jiingada ma cooshada ma guriyad waaweyn ba waa guriyo noocee ah guriyashii waxa waa jiingadaha guriyashii loo aqaan cariishka ii horeyal isku jiraan ii balabaloon oo maarti masaakiima ay dhisteen dad oo waxyaal aan haysanin oo waxay guri ku dhisteen aan haysanin aan dhisteen lacag ay soo roon iska dhisteen wixii kulli taraka la mari dhulka lagu daray wax meel ay sabab ay ka socotay meel kale ma kala garaneyn wayahay een si aynu u fahanno een magaalada Mandheera dad badan oo waxa jira waqti hore ugu dambeeyay een buula jamhuuriya iyo buula imbi kay xagee ka tirsan tahay meeshan hadda la burburiyay xagee ka tirsan tahay waxay wasmadeysa buulo imbiya la isku dhaha yani MC oo kasoo gala buulo imbiya la isku dhaha laakiin waa geesan waa buroqo wa okay en waxa tiri waxa la galiyay cagaf marka dad guriyahoodi degan marka cagaf la galiyay wax dhibaato ah maxaa kasoo gaaray wax dhaawaca ila marka guriga la duminay dhibba iman kara waxyaabo isbedeli kara wax dhaawac iyo wax noocaas iyo bal maxaa meesha ka dhacay dawac wa soo gaareen laba ruux oo darneed dadka kalena xogo waa la qaraacay walaa ku dhaceen askarti iyo wax meesha maadeena tumeen yaani dadka moogta marka guriyashada la dumina in qofku aadaha guriyada iga hare waa dhac kartaa dadka wixii soo ordeen waa la qaraacay dad dawacade laba ruux oo daran oo si xun loo dilay wayahay een dadkaasi marka shacabka ah inteebay meeshaas deganaayeen ma hadday soo degeen mise waa shacab ka soo guuray meega deegaanada kale mise waa dadkii Mandheera deganaa oo shacabkeedii
maxay ahaayeen dadkaasi? Dadkaas waa dadka deegaanka oo meeshaas u degnaayeen Bamanera first markay meeshaas ay bilaabatay oo buuladaas la soo degay, dadka bilaabeen oo degnaayeen oo haq u lahayn waa haye wayahay. Adigu maadaama aad hadda MCU ordaysid oo deegaanka aad degan tahay, dadkaasi dowladda may ogeyd inaysan guryo haysanin, sidee markaa maxay dowladda wax ugu qaban weyday dadkaasi? Ilaa hadda wax u qabti ma laha, because dadka masaakiima ay iska hayeen meesha soo degeen qaar badanaa oo waxaa jiraan oo gurashooda la dumiy oo hadda maanta meeshii kamid oo lacagta canshuurta la dhaha bixinayaana jiraan, qaarna waa masaakiim ahayn buladooda meesha iska soo degeen oo yacni meel la dega ma haysin. Marka waayahay xagay ku sugan yihiin hadda dadkii marka guryahooda la burburiyey, dadkii xagay joogaan? Ma meeshii bay joogaan, ma meel kale tageen? Xagay ku sugan yihiin hadda dadkii? My brother, meeshay tuurihiin, meeshii guryahooda lagu dumay banaankii oo maarti macal aidi kul ay duday inay tuurihiin, meel ay degaan ma haystaan, meeshay fadhiyaan ilaa hadda. Waayahay tirada dadka waa intee? Guryaha iyo dadka la dudumiyey intee way tiradooda leegta? Boqolaal ruux waaye, boqolaal ruux guri camal la dumay brada, boqol camal waa garay. Waayahay boqol guri wax yar maahan. Mandera waa degmo weyn, waxay leedahay madax badan, waxay leedahay dhaqaale, dadkan waa canshuur bixiyaal, shacab oo meesha degan. Boqol guri in la dumiyo ma sahlano. Arintaasi sidee magaalada iyo dadku shacabka sidee uga hadlayaan? Dadka arintaas yani dhib oo wax hadda oo madax ka hadli ma laha ilaa hadda, laakiin dadkii dhib ay u qabaan yani hadda ilaa hadda waa la yaabin yahay, meel ay wax ka socdaan meel kale waa la kala garan, maadaama waa la kala garan lahayn madaxdiin wax hadli ma laha ilaa hadda. Waayahay caawimaad ma heleen dadkii? Hadda waa habeen, dhinaciina waa waqti dambe, kule waa habeen saakayna ahayd wixii dadka guryaha laga burburiyey. Caawimaad ma heleen maadaama guryahooga la burburiyey? Cunto iyo biyo iyo waxay huwadaan iyo wax ma heleen dadkii? Hadda ilaa hadda wax la heli ma laha oo caawimaad ah, yani dadkii oo maarti wixii magaalada dhex joogeen oo biyo iyo waxaas u geeyeen ma ogey, wax kale oo caawimaad ah heleen ma laha dhanka dowladda xaggeeda. Waayahay waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo. Degmada waxay leedahay madax, waxay leedahay governor, deputy governor, magaalada yaa governor ka ah? Magaalada gafanageeda waxaa la dhahaa Cali Ibrahim Rowa, ku-xigeenkiisana Maxamed Axmed Arraay. Waayahay Mandera, marka Mandera Central ayaa xukuma yani degmada, maadaama meesha hadda ay wax ka dhaceen waa Mandera Central, meeshaas marka yaa gooni u xukuma madax ka ah? Meeshaas waxaa la Cumar Maxamed Cumar Saala. Waayahay waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo. Cabdiraxmaan, adiga waxaa tiri waxaan u ordayaa MC, dad badan oo Soomaaliyeed MC ma garanayaan, bal MC noo micne muxuu yahay? MC macnihiisu waxaa waaye yani council aha, yani degmada locationka oo yani oo meesha wodhiga camal ninka xukuma camal oo yani kursiga horso bad waa moqto kursiga kore governor EMB-ga council aha, marka waxaa mid u hooseeya degmada hoose waa deegaanka hoose yani cagalka hoose u hooseeya. Waayahay adiga maxaad ku dooratay? Kulley waa arrin siyaasadeed, arrintan maxaad ku dooratay adigu nin dhalinyaraa tahay? Arrintan niyo ana waxaan ku doortay waxaa waaye yani dadka madaxda waa layska doortaa, marka wax layska doorta wax wax qabana lama arka, wixii la doortay ilaa waa sii baxayiin waxoodii ku guryaashooda waxooda iska dhisanayiin, dadka masaakiimaha wax u maqan ma laha, maadaama uu dadka madaxda hay oo gadaal ay soo fiirinaynin masaakiimaha inaan garab istaaga oo yacni aan maarti dadka aan hokor usoo qaada. Waayahay ma jiraan marka dhalinyaro kale oo adiga oo kale ah oo iyagana MC u ordaya, ama Mandera West, ama Mandera North, Mandera Center, Mandera East, ma jiraan dhalinyaro kaleo sidaada kale oo MC u ordaya? Waa jiraan, laakiin hadda wax damaati oo lakani wax camal soo gali mala, laakiin waa tuurihiin waa badiyiin dad badan waa jiraan, dhalinyaro badan oo jirta oo soo baxday waa tuurihiin waa jiraan. Waayahay mar kale haddaan dib kuu weydiiyo Cabdiraxmaan,
adiga maadaama aad xaafada degan tahay dadka halka degan ma dad ehelkaaga ku jiro ma saaxiibada ma ku jiraan dad aad isku dhowdihiin bal nooga waran xaaladaas iyadana walaal dadka meesha degan kulli wax ehelkaayni wax kulli aanan wax aan ku horeyno oo kor dhow jira waa qaraabo hoose iyo qaraabo kor kulli waanaan ehelkaa ku jiraan wayahay maanta waxay ahayd maalin jimco ah runtii ma la hadasheen magaalada dadka jooga oo madaxda ah dadka ehelka dadka u ah in la caawiyo oo wax la taro arrintaa makala hadashay dadka anig madaxda haa ama yacnii anika ma waxaan kala hadli ma laha laakiin qofkii madax oonsiin u diri telefoonmooda yacni waa laga goynaa laakiin dad oo maaratay meesha degnaay aniga caawiyaan wixii maaratay oo caawinaada u sameyn kara u sameyni waayahay gebagabadii barnaamijka cabdiraxmaan muxuu yahay fariinta aad u diraysid madaxda degmada iyo guud ahaan gobolka iyo dowladdaba waxaan u dirayaa madaxdaas maadaama oo dadkii oo shacabka ay soo doorteen oo madhera governors uu yahay oo mca u hooseeya mca magaalada la dhahaa township ward oo bulimpia buraqo oo hadaysa governor mpga deputy governor waxaan u dirayaa baaq eh baaqaas oo ah dadka masaakiinta oo maanta guryaha laga dumay oo dadka umal bilcamo umal wax kulli ay ku jiraan inay u tagaan oy soo booqadaan oo camaad ay u fidiyaan dadkaas because waa masaakiimo dad oo guryaal haysta maaha dad maanta oo wax raashin hataa soo gadan kara kuma jiraan markaan dadkaas in lasoo booqdo oo soo maarata u imaadaan aan baaq u diraya madaxda mandhera laga soo doortay waayahay marka su-aasha ugu dambeysa ku weydiinay waxay tahay ma markii ugu horreysay ee mandhera arrintan ka dhacda mise arrimo horaa jiray oo mar kale waxbaa saas dad baa guryahooga ayagan laga burburiyey noqotay wax badan ay soo noqotay waa hadda waa markii afaraad oo wax camal ay dhacaan meel madax oo ka hadli wax madax oo ka hadlina ma laha meel horreysa jirta oo michael rebi la dhaha bilcaanta saa camal wareesh waa laga dumi fensa laga xirtay dowladda kale la dhahay wax ka hadli ma laha bilcaan badanaa meesha ku baaday hadda meeshaa samcal saddex tareebaheed hadda meeshaa waa marka ugu horreysa buroqo oo saa camal yeela oo shacabka masaakiinta oo bilcama umashay ku jiraan oo saan yeela hadda ugu horreysa cabdiraxmaan marka saxaafad maynan joogin yacni wariyaal iyo t v iyo local t v iyo mandhera maysan lahayn oo arrintan ka hadla ama dadka usoo bandhiga wax saas waa jiraan oo dadka maaratay oo journalist waa jiraan waa ka hadleen laakiin madax wax jawaabi ma laha ilaa hadda jawaabbixi ma laha madaxda waayahay okay intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa maanta aynu kaga waraysanaynay cabdiraxmaan xasan maxamed oo u ordaya mc oo jooga deegaanka buulo burwaaqo magaalada mandhera gobolka waqooyi bari ee kenya cabdiraxmaan waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay waa mahadsanta walaal adigana mid midde